porta. badan ana dalay waxay raqtaan in lixdan jir ah oo naagna aan soo marin nolol ciriiran aan arkin caafimaadkiisa taamayahay caafimaad qabo cilmiga yaqaana diinta si fiican ugu dheereystay aniga inaan u biilaan rabaa noloshayda inta iga dhamman السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سابتي دقاليك وحادير الجنادي كو عفمات قمالنتي انتا مقالك السنوذ اكو داوتن تاو مهرين با أبليت كين الساوس اعتمالنتي أفر مقالك بودا عاية مقالك حيث سالس شار سوك المقالك هنا كير المسدين ويا هاي مقالك ان السيار طبع لو قضب قضب كالدن بي حق النور ديك قضب كو دكو بلا بينا وعمق لجري دلا دل باقو دن بي قف كي عيبا ضدك راديو وضد سو عيبايو إساقنا last time عيبايك لا قدن بيو يعني هداتا دلا دلا باكودن بيو هداتا توك توك باكودن بيو هداتا هاي اما عادي شفتي تذكينا مقالو برانك سوريتي وقو اذين عيب باكودن بيو هدا حاسكي هوارنيت اي وقو قدر كينيو اي مقالو دي شادي الشرف اي سعدي سيم برانك كينتي اي هدا وقودن بيو اي دي لسو قرحي وقفتو حاول لي هاو كلابي اذا نيروبي اي باكني كي جرتي اي دو كلاب جوكتو حرفان اي مقال سيسو قلين برانك الكيني إنا لله وإنا إليه راجعون حل مقالك ولا هياو يعني قفك هدوس دوليسنين وحيابا عيبت مفافينا قفتان أيضا توبر هو رقبتي أيضا سو دوليسنت وقبري مقالك شادي برانك كنت وقفتي سعدي سيم برانك كنت مقال كذا وقدم بين أيضا لسوق الحمرك وقو هدي عادي ستتك عيبتو إنا برانك كنت سياش أهر رازد أذيك أنا عيبيك على قدم بين عيب مقالك لا يكيني وانحي والله ووحي أنجل تو gabdhaha kalaabida ka heeso kalaabida ka niikiyo kalaabida kala kiciyo ee lacag ka qaato subal arfaq muqaal kula jir ma ajnabi ba okay waan ajnabi ah nin ajnabi muqaal kula jir waa kalaab waa u jeedin waxa wadato marka qadarto qoftaan qofki kula tirin oo guursado walla inoo tala fiican seen qadarkeen xaq xuu u lahaa gabar fiican oo sharaf leh لكن الله وحو بريس كوغو داري قفتان وغو داري مجدينو ساوجد دان مش ايجوكتو عمال كلابة وعمال كلابة او غالب بوحان او لغو تونتو او قمري الوعاو نار كلاب كنو عوضتا قفتان مركو رأي اوغا اني ساهم قفتو سن اي تاقف ادو سو قربتو قف دوليسن او ساقيسن اني تانحتو اوغا marka aydin wala soo qirxiyay dadka inay qirxisay ee caadisatay abal aydiga oo qadar inta jabsatay ayaa muqaaladii branka keentay wixii ku jiro dhan oo qadar sirta u ahaa aydin ugu dambeen gabar garaneys ilaa qof kasta qof baa yaqaan wuli qof baraay haskariin qof ku yaqaan jiro ugu qof kasta qof garanaayo wuxuu yahay ayaa jirto marka maadaama la garanayo waxay tahay de dad baa soo qirxiyay xitaa gabar waxa u jeedo afternoons oo leh labada kun kasoo bilaabo 18kii ilaa 2020kii kalaabi case jirtay hadoo meeqa sano 2018 kasoo bilaabo ilaa 2020 ilaa 2020kii kalaabi case jirtay alle inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilaahay na caabin en sidoo kale waxa u jeeday ayaan tafshaan ilaahay ka cabsay waxa leedahay waxa gacanta ku haya 25 buuqaal oo cusub oo de kuwan ku hor ka daran way u soo dirtay haaska qadirkii maadaama gabadha ay tafshaan iyo haaska qadirkiyo ayhiin walaalo ilmo adeera ah muqaalada waxa uu soo dirtay xaas qadirkeenyo waa muqaale leedahay google laptop la sameeyay oo dad caana oo xitaa qaar kood la qabo ayaa tafsha ilaahay ka cabso ilaahay ka cabso muqaalad walaal yahay tusin ha keenin instagram ka imaada halow iga soo dhaha ama facebook geeyga ma arati linkiga wuxuu fuulaa meesha wuxuu fuulaa profilkeega dhagsiya luqad in kugu soo wada dira bismillaah walaal ilaahay ka cabso waxa leedahay linkiga soo raac instagram ka imaada oo in soo dira يعني waxa walaalayeen xaas qadirkeenyo ayay soo dirtay muqaaladan way soo dirtay xilada faafi way gacanta ku haysa muqaalad anaga xitaa ka xishoonin ayaa tafshaanay walaalka ceyb soo la qariya qari please and please waxaan umada hawrkeedin naga dhaaf meesha ma la soo dhig karo iska xira hada fiirshiya tiktok gaalada leh aan shaxumo ogoleen aan markaa soo dhigtid ka xira naga heen xijaabnaayeen way sameeynaayaan way tumanayaan ka warmahay ka warnaad faafinaa markaa waadiga leeyahay TikTok xumaas oo ogreen ay su'aalaha sameeynaayeen adiga faafinaayo maxaa daanta wax aad daantid malaan gaaladii diidan inta aad soo dhigay maxay gaalada free ugu dhig waayay maxay u dhig waayay free waa normal waa gaalama hano waa ay u dhig waayay because we ogyihiin in aan shaxumo tahay
أنشحهم قالا ذي ديدن ناكتك بصار نيد واتر كودق موسى إيه ملس كوديلا أبا ملس كوديلا رنتا الوشيغا رنتا شوبا هدات هاي شوبا تا أيا تفشاني إلهي كعبسو موقالا دان آهيسيد نوكيب غري نغيسو هالكسل حانا تفسيون إنها نغيو ساقين حدا لو دوم بالمدنة لو ساقيي و بابجي يو شادي شرف يو سعدي سيماني براي نولد يدد كلو عانا او سوشي ميديو كجيرو مركا ديگان انها نوسقينو موقالدان آلايد واهايا والالي ناقه سو هانا بحارين هانا دباج دمي هانا جيرين قفتان ندي الهي فشلي قفتان وحي داد سكورا عيسطا و داد سوا فششو وقو دبير الهي ايدا فشل ياه ايدا الهي فشل كلابيدا ايه يبلايدا اي جو جيرتن مركا بوليا سومالتا كلاح جيرتن قف بلاي كلاح اسكالي والو يقانا وحاد تهي تاريخ داد درنا لهايا قف كو يقانا جيرو iska jirbal wayay qodobka tagas kaga bixina qodobka labaad waxa soo shimiri qabsatay hooyo Soomaaliyeed oo gabadheen soo fadhiiska mid horteed oo leh gabadheed waxa la rabaa guur nimba u raadinaya lacag ka marabo ana ku biiraayo xeelada gabadheed dhaxal beeshata oo aabeed ugu dhintay guriye leedahay jaast waxa u rabaa nin kaliya xeelada ninka lacag laga marabo aroos kana bixinaayo oo ayda gabadha lacag leedahay sidoo kale waxa leedahay halka aabeed ka dhintay ninkaasi ayaa ugu rajinaya ragii dhan gabadheed raadinaya ala raga lacag jecla ragii oo dhan waxay bilaabeen inay gabadhii raadiyaan bayla taawada gabadhan guurdoonka oo hooyada guurka raadinaysa maalmaha ma aqaan maalmaha rag laana ma jirtee waa maxay maalmaha waxa u jeeda gabadh guur raadinaysa gabadhan ana dhalay waxay rataan in lixdan jir ah oo naagna aan soo marin nolol ciriiran aan arkin caafimaadkiisa taam yahay caafimaad qabo ilmiga yaqaana diinta si fiican ugu dheereystay aniga ina u biilaan rabaa nolosheyda ka dhiman yaa ninkaas gabadhaan guursan doono waa nin la biilaa isaga la biilaa jabi degan waaye afrika oo joog xaaskaaga lagu biilo haye biilku weydiin laakiin sheekada ku dhisho xeelada lixda jir rabaa lixda jirta wada inaan iyadii ninka isku biilo ninkaas waxaan ku raaceynaa diin waxaan ku raaceynaa dadnimo waxaan ku raaceynaa caafimaad waxaan rabaa gabadhaan inaan ku daro gabadhaan ana dhalay soo dhawaada asxaabey gabadh wow waaba hooyo Soomaaliyeed gabadhaa guru raadinayso fiican baa hooyo gabadhaa nin la aamana qonine nin la aanan ma jirtee rag waa buuxaane maalmahan social media waxa u jeeda gabadh guru raadinaysa kali aydu waaye waxa kaloon idin sheegayaa ciyaalka mafiyada ah oo geesna calatullaahi la yiraahdo oo yar yarka ah oo dadka beenta u sheego oo fooda dheer ومود إني فودو ذا ديارات كدقيس عمل يا أما ويش لك عنا يا عمل يا هو أسأني ما به ببا قبل تيجي وحلا ذاي ويلاش جاك حير كأح وفود ديرة أو ما في ذا قبل ذي دمره لحد نجر بسأور وحلا لكن لحد نجر حاول هذا قبل تيجي وحلا ربا إن أضيء كلا كعسن عفمات خو سكس باقة وكان أرقة تانا كديد قبل ذا حلا صالح نجر waxaan la rataa in six pack leh lixdan jir six pack ma lahan lixdan jir wuxuu leeyahay six pack madaxa ku yaalo cirar lahay laakiin lixdan jir six pack ma lahan hadda aan ku sheegay taas anaa seef ka dhahay oo iskala kiciyey oo lixdan jir ah oo meesha ugu fiicnayd ragga maraya maana baa inaan ku darsado soo dhowow gabartaydii ana waxaan kula jeclaa in fiican oo kaala arag ah oo maasha allah tabaaraka allah quraanka yaqaan diinta yaqaano gabadh mi hadashe codka hal qiimeeyay ya gabadhaan rag badan raadinaya inta boostigan 4 kun oo qof ku madaxaysay nimul buuxo leeyahay hooyo aan igu darso faaraxyaasha wax kale lama qeylinayaan waxay rawaan dhalkaas la sheegayo ee gabadhaan lagu biilaa la dhahay intaas ku faraxsiin ilaahay heebad iyo sharaf iyo wanaag iyo cizna intaba ku karaameeyay ya baan kula jeclahay haddii siid noqotaan wax la aan idinku dhacdaana idin taagan gurigeyga waa laba biyaano labada biyaana ana iska leh xoolo lagu xirmaa xoolaha rabbi baa bixiya noloshana rabbi baa keena mid la soo shaqaysta ma aha mid la soo shaqaysta waa mid ilaahay xaggiisa ka timaado ma ogi qofku xoog wax kuma keeno lixdan jir shiida haddaa taa gabadhiida anaa kula jecel waaw lixdan jir shiida daa taa gabadhiida anaa kula jecel laakiin shakada ku dhashay wiil dhalinyaro ah u rabaa oo yar oo da'yar ah oo gabadheeda ka soo dhaadeed laakiin lixdan jira gabadheeda u rabaa lixdan jir baa koorad ku socdo madaxi ciroobi asoo kirin ya gabadhaada ku dhisay mustaqbalkeeda inaan kugu daraanaan rabo
diyaaran u ahay adigu waxa laga rabaa inaad diinta taqaano oo nin fiican oo nadiif tahay oo caafimaad qabo markuu horeeyay dhaqtar aan lagu geeyna waa lagu baara baladkan waxa shuruudaha kamid ninkaas diyaar ku yahay inuu guursado in la baaro oo isbitaal la geeyo markii hore waali weena ka socoto waali waxa ka socoto sheer gareen weena sheer gareentaas gabadheed inay ka dhaxgasho ma rabo marka soo dhawaada waxaan idin sheegayaa in caafimaad qabo oo sheer gareyskiisa caafimaad ku gisa taam yahay inaan gabadheeda u sheer gareeyo oo ku daro gabadheedu waa tana soo dhawaada waxaan soo idin sheegayaa ay hooy macan ay haye gabadhii soo kacday hooyada isjuuda ka shumisay hay hooyo maamasanta maadaama aan i raadisay oo aan i doobday yaa horta maalmaha ma aqaan raglaana ma jirto waxa u jeeda gabar guur doon ah leh maatar waxa maadaba hooyo Soomaalida gabadheeda guur raadinaysa marka hooyada ku dhaw ka duwan tahay gabar dhaxal baa lagu tagay labo biyaana lagu tagay waa lagu biilayaa ninkii guursay ee leeyahay ka faa'iideysto marka kuwii mutaqaara yaa guurka kuwan laayo oo singalnimada ku raag wayay halkaas ku soo gooyinaa insha Allah muqaalkeen subaxnimo waxa kale leedko martiga waxay noobro muqaalka muqaalkiisa waxa idin leh bye bye.